بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركلة يداود يال برنامج كنا قيبتي سي لباد واي نكاها اللي دونو كلا لفقور دونو نوعي ذاك اللي دواني قوركا انت نوعي قوركو وكا لابوحان صومالو دي بيريقي هوري قابك يسكو قرشان تدين نوعي هايان يو نوعي دي قوركا محي هيدا اينو برامج كنا كلا فقور دونا عاورين عيها ساو هاي نكو صير نقونا واضح حلي يدي مركا ليس اركي تشيري لها ساوي تشيري ciyaarahi dad mi jiraan haasaawaha ciyaaro lagu kulmayo deedna la kala guuro dib la isku helo ciyaar kale la isku haa ciyaarahaasa waxa jira ha ciyaarahaasa haasaawu ha ciyaartaasu ha haye kulka inaan waliye inaan waliba halkaas ayay iska heli jiray hablaha intooda badan ha shirarka ayaa laga ee laga heli jiray oo ay ku oo ay ninka kula soo heshay jiray ha saawanta isku joojinna caawa dadna waxaan siinaa baldhanyaradan ka soo qayb gashay ha way berigi war waa tirtaal xilaala la isku xiri jiray ee waxa doolina shan tii magacii libaax u lahaa inay ino sheegaan ayaynu ka horta uga martinay inay ino sheegaan in marka ka koobaad waxaan waqaanaa anigu r haye labaadna gool igana arif عقب برور ها شنت اللواحة وحوية شنت اللواحة وعليناها لبدا وحنا لي وحليناها عارية برمبرقو سيدا برمبرقو بلا انا قول شوي بعطي ها بيش اللو بحية قورتا كرام معيه قول شو وحلينا تقوق بكي وري وحنا لين ايالا نهضا قول قال كي قال انت ماركتا قيلة ها لماذا اللي واحد واحد يعني ها قول يا غاندي قول يا غاندي قول يا غاندي قول يا غاندي غاندي هو اللي واحد هيا هو اللي واحد قول اللي واحد قارنا هيا قارنا كل واحد كلام بربارك أيال يعني ها غاندي هيا وبدو اللي بس هو معنى ذا وعندك أنا تشتغل بربار قدر بير كده الدليل بعارة قفك نيجي جايس هيا waata loogu heesa geela meesha goosh iyo gaanugu hurdaan in la galahayn aduu ha u goon anahaygelin adaha u geli haye oo waxaa leedahay aar haye barabarqo haye gool iyo gaani iyo cagabaru sakaarada imsaad ka garanaysaan wlada suud sakaarada imsaad ka garanaysaan adigu imsaad ka taqaanaa sakaarada sakaaru man ka garanaya buu انتي على قبل شيء تطبط الموسو يا لح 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 ذات الموسو سمع انا حقا قلبا هيا وسكاري اتور سكاري اتور وحقا قنا هرت انا الى عفر هيا جون عولا بيع اتور ييا ييا شلون بوني قاص الشيء وعلى يدها هيا قلعس هيا يا أرتى يا يا تور ما لنا هلا ماذا نتيجة واحد علي أي لا ماذا واحد على لا يا يا تور ما لنا أي سكرنا قالوا واحد ويا يا يا تور أول لا ماذا واحد علي أي بيغيو بودنا إحنا وين على نوا كيد الشيء يكيد قالك الرورها أي وكل قصة كرنا يا قيم كلا شرطان لا إله جويو وكان هو وين بورها كسا هيه بيت كانوا قصر اللي لا بقى شرطه يضرب وراه قشة أو تلبس هو يدل مدوين بيت كانوا تطبعون أو تأكل عشرة لنا يا كاردية ده ينو كان يشوفته وتطبعون عنه مركان إنك هسي صعب بدون بولي ما دام ينفع ونقص ها صعب بولي ها وين صعب خلاص ها الحلال أنا دويدين يا وحي هاي صدحنا نوض الصعدة يا سيلس ده بهلاي أنا حاس كي ينو جينيا من روح ودي إن أنت إذا نجينيا. من روح ودي يعني. مرجع حطبا كيبا قاعدنا يا سدوي سدو مرجع كله وجبت بادي يعني. مرة. فرينك. أو. محمد هو حط رزوم مع من روح ودي حلاي كفرن قبل إذا نجينيا. قبل إذا نجينيا. من روح ودي حلاي كفرن حاس كي إذا نجينيا. ما يعني ده قبل ولاش يعني ولاش ونجينا مديري. من دوا قبل دي سي من دوا ولاشي. ها. من دوا هو يدي. ها.
مركز جبردي سين وفرا لجبت بعدني هي إلا هو إذا ما فرأي ولا شيء نما فرأي واي مركز حليه سو فر ما يادي أنا سين سيرس كايسك ده ما مدرك استوى حلو حلاه كفرن ولا شيء منو جيني يا عمر مركز مدرك استقى يا إسق إسق نين كان جبردي سين يري جبرد أيضا فرأي حلاه إسق جبردي سين شيء نين كان ما كان كلو حلو ولا شيء يو حلو جيني يا يو and واي واد ما سنت هاي ساس أنا مليان وايش كده وناكس واد ما سنت يا كله من رحيم مركز عيون أشي ما طيب أنا سؤال شاف سكوت يا حويان إيران به يأوجي وإنن يا به يا به يا ووي مركا هو هل قف ان قف مركا لو ودا ودا قف ان باب لو ودا ودا قف ان باب لو ودا ودا ساسي صح كوتاي ساسي صح كوتاي والله انا واشكينسان ان واي مصطفى كو بلاوي دونا او ان جعل بلمكا حساوها ايمكا يبل سدا ايمكا لو حساو سدا لا اسكو اركو يو و هو كغه دوان يحي كي هوره انو نوشد أيوة مصطفى عبد الرحمن عبد الله مصطفى غرغر هيه تبع اسلام ركور ورتو معلمين ما مش فردو معلم كان لغا سو بلاوي هيه وا مرادو كي دنبي هي وا دلنيردا ها دي ها كي ورو كي موسى معلم نوغا ها وديغو سو يره دكتور وا خو دخي كو هور ايو هيه يو كو يتبه هيه دي سبب توا وقتي ان تليفوندان اي فيسبوك ان يو الابتن ان شريم ور دي تريست هيه ما قرات أنا يا حسن يا دنيال قاس وفدي يا ما كان لبادي بنو دحينو هولا دادا بدي لفتو دحاي لكن كان إيه مكان كان إيه كواحويين بل كان وقت كان دحين مصطفى طلق يرى الرئيس وقت كان التليفون ندو تشيرين كاس وقتي ولا هاي هو يقبل لبلا ميو وقتي على بلا ميو سكول لسكول رجع يا محمد لسكول رجع يا سوق لسكول رئيسية كاس مكويرو دوا وحاجة أرقة ها يعني يدبوها لكن كان يمكى يا ده معلمي تنوى يا وكيل جهيم هاي فيسبوك عليه واتساب عليه إيميل عليه تلفون كله موبايل عليه لاين لينك عليه هولو يسبدين جهيم ده اللي يريدون يدين نادي اسمع لي ره كل يان أنا قحنا ها لطقا مصطفى موسى ونو كده بيني قلنا ده مقرن ساتم بفيسبوك يده يده إيميل كيو واتساب يده يا هول هان مقرن سات فطوطين تا حيلين ما نان حين بركا دفرق وحوها ادحيي حجري حسا وحا وحا آدوك في عنا نبني كو قرار كهي غانة فريمها قرار كهي كوري كرة وطن ياشا كسوري كرة فراوي لدى مقرنسا آرتس كا مقرنسا نكهي غانة ايا مقرنسا قرار لدى كفي مقرنسا حيلكا كفي عنا بركا فريمها وحالي شكو ديو جران ملاينا يا ان بوغاك تلي شو دحقليو ini mungkin saya kita ada lesu digo intervensial lesu rayo mungkin saya atau ya iya mereka and dia musuh kalau teman-teman orang kuno sih dalil lain kalau apa kalau dalil lain saya kayak asas hanawan mulai wahai wahsah maka aku Abdul Nasir Ahmad dan tuh kasih kena kita mereka insyaallah udah lewat lagi dona iya berikut hari kita balik suku kebetulan ini kita memang suku kepada halas suku kepada mereka Facebook balas ikut kepada WhatsApp balas ikut kepada semua bar koba of virtual relationship. Hiye. Aneka soalan aku le relationship kan am hari dikau kucira sebab aku sila pahamu. Hati itu bersama aku nuket pun balas ikut kepada Facebook le rado am WhatsApp le rado. Hati ad hal hidal semai jertai wadina hal hidal aku hidal jertai. Anak aku suka benda aku suka hasna halaburan ulai na tiada meeting kuli. Oleh itu, mungkin aku kulu wajah kerana aku semai. Hiye. Oleh itu, cai lah. Hiye. Ilaik. Wahai diri, sedang nabat kegilaan, naga iya doa sabah, nur kasa iya hibaka. Isu ugu nasutu ilwatka, nauda uduk iya arfonka. Nafta utahai misirka, ada iya digan nasibka. Jamal ke kuruh diyo. نشاتك القبطن كنور كيو همالك جوارد لمودي نورك نالباد اي تايف ديما لول ايو موند لنات شو قلبك اتكونك تييو كشيدا نحاريس بادو تهي نفتيدا نولو بادك تهي دنكيغا رجدن ناوليو نيايير نعو باد اي تهي اوكسونو مرقا حق زاحب واكا دانو كرلشيب كيقوونو صدا فينا لي اوكتنبين تينا انو هير عرقابان هاي موت هاي حاجودن هرقيس جوكتا just 10 minutes ka horban hadda soo boqashada ugu horseed taasina hotel sida kan oo kala buka dhacay moota waa ma sintiya salaamaya in abaa musaal farur baad saxaafada
لمن كسوق بكلياش مقاعي وياسمين حرم اسماعيل سؤالش أنا ويدينا يا أدير مصطفى على الفرور واحد هاي إيمينك دان يرادو مركا أي سكور سدان وح أي متو ويجا جور كود كسوريجو وحيرنا يا وان صوت طبعت بحينا وبربرة أما شيخ أيان تغينا على هندت كي هرة جور كود أما تطبعت بحود محو هانشري أما محا أستان وهانشري لكن عدنا في برا سؤالش ويدينا يا وحوي يا مصطفى على الفرور عوا ونصيبه يا شيء الله كل إن سؤالش وح كلامه هو حويان بريج وردك أكيد هو إن نيك يا ناقط مركز كورس دان واحد عايزة إن أنا مركو كور كده إيه محي هذا هبين كوا وحبالات ميجري أرداعا وحلوجو سمين جري إيه تنو حد يجتري إنه نيكو مركو كبر دللا معامل هذا وبنا كوسو بيجري marka iyadoo dhibaato wax jiray aanan anu garin waxa loo dhin jiray la islaama saxdo oo waa laga tagaa marka balniyo muusa cal faruuxan waydiinaya maxaa ariga ka jira codi horan ee jacayl inaan maxay ahay jawaabahoodi galo marka kadib ay hadana dib aan idin siin doonaa su'aala qof walba su'aashada si qorahay loobin si diyaarsad haye muusa haye ku yara jeelo todoba jiray ha ku yahay ka todobaad gaaf wax la raaba la soo jiray haye كيف وحلينا أيام السبعين شري أو دليل أنت اللي أقوى أو هذا اللي سوى غيري أيام دليل هذا يسقون من شرتي كل كهبين كا إن ماذا أيها حبله أيها الحلال يسقوا على شري وهالحلاله وعلى رجل هذا لو قوي قصر الروح كم هذا قصر هذا قصر الروح كم ويسون وتم على ذوي بتي ويسون على تاس وقف قاسا هرتا تضابيحي نهراها وقاسا تنمانتا بابورتان ايو ايو ده قاديد كان ايو وحاني ميترين وده هرقيسون قاري تشوغين ها هرقيسون قاري تشوغين ايا عروع تشوغين هرقيسون بلا قاري يبا ايو قاري يو ايلان بارتي لكالي لبرقيس كوبوها أبو ستبا بقشي ها تبابور اللي حبورها يعني كل حد مقال هذا أبو ستبا عدا اسلام بابور كيس ما يعيشوا بابور كلا مركز اللي ها ها واقرت كارجي وين اللب لبوها كارجي محمد وشموها ترى بس كقرن الساعة كارجي خبادي لكن ما كان بحيلي كل قاعد تيجي أنا واحد سامرتي سلعة سعر تاعي هي رجع هرموش على نهرتا نورشان وانت كواي شرين نورشان رقع هوري ايه الدمر كهورا اللي وضع مضبع اواد محيني لو حوشا كبضيت ابو بيرها قدال وقدال هادا بيرها اللي شغين ايه ابو حيولا نور اللي شغين ايه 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 توهرت حوشا كبضيت ايه وحن ايه سرير تبلعنا اي مكا قريها تعالى يروح عشرة درمين شريني أقر سواري يرمال عند سنتري وأكل أنا رجع هنا وين روا إسرائيل رو أقل كهاد يا عبد الله حتى مرض الله هو تو وذاد واللوج وما بعد خسر له تخان تخار اللوج أي ضر روا حي سبع لورد شري وضيقو مركع وتطابحه وضيقو تطابق غرب قري يقري شري تطوان قهر وعلى رجلي كل وين مركع وإيرك يا إيرك تذكر سدار وعلى رجلي ذا مركع الله يسلع وقت اللي هلا واقعه حلوين أربع على رجلي هيا هذاك أي إيران تعاد شيء كم إيران ترى وعلى رجلي حق وير هيا كمان عسى إنت الله شقى يا إنت أور كلام هاي سدي أو الحركة تعيب هاي هذا كي أفرت حذر حاجة وير الرمال ونشر هذا كنا أقل كوكر نشر هذا هاي أرتاب ولا يعني هاي وصد حماه تباها هاي دور كويت دي قد دور نشرين ورير كودي حور كن كير نشرين هذا كن رير كا حسوا كن سنة حرم وير الرمال ونشر مش قد دحرة هذا كارا وحرم وير الرمال هاي ومرك أفر بالله مريه أدي جاي من ذا مكان ذي ميلا صدق تبي الله واكر من ذا بول غصور عر ده عروت أنا حر أنا كنا صح يساو حلو له يسوير الرب هبين كانوا ورتش هبين كسنح يسوير ربوها آه هاي شن
واستشيرو قعبا كان عدي واتاحت ديل او دغنا ما حد دبابا نورا جريبا حدي اد غاريده كما نقدو وانا هاوشا كان دبايسي سابا نورا جري وحال ويرر ما نثار نورا تانا حال ويرر به ها هي نحتو ما اللي حبل مريا حبد ود مزا تو دبايسي وحال نورا جري حنانا ويررو دال يلا يديق مو لابط او وين المديش حضرت راح بعد لما جيت كنت على البدر يا عمر غير ما هي واحد ضبط هذا كحنانين سوينا ترى نقول حين تبي مركه لا يدين عيس سؤالها ايا كنا نكون دونا يو كسو قيب غلياش برنامجك كنتانو قبل غورسن ايوه انه كسي شيكيا اما هو كسي ورما هبلايان غورسن دونا 20 عشاء كديب ايو كسي هان بليايا رغي وركي قبي ارتا تعال ارتا بيرغي هوري يا معطا ilaahay ma kara fadilay barigi hore gabadha sida lagu arkaaba adkayd boo dumar ku yaraade gabad bar top bar hebla gabad la arkayba loo jiray iran wuu ku gabeeyo walaa iran yar shana arko oo shuka haystay oo shaybihi reen weeyay sharaf waayaysay shekara kaba bogada way galtay shil bay gaxiga kaba tagay suuray laba wad horta dumar ka aragood mar bay aba acay ba haye odwar ku aad bay yaraayeen waxaan lagu turturaanayaa ma hadda war ku way way hadda garateen waata muuse ha way in dhinaci su'aalaha ku noqon doona bismillaah magacaygu waa duco umar abdullahi in adar muuse waxa weydiinaya su'aal ah in imika dhaqan kan imika la joogo waxa arasada lagu galbiya baabuur aad u sharaxan ma ii sheegi karaa kuwi hore wixii lagu galbin jiray ismaaciil haa jacweed abaan muuse waxaan weydiin lahaa anuu dhinaca guurka iyo waan kala yar bixi lahaa maadaama uu yahay wixii dhaqan ku saabsan waxa jiray cilmi falag wax la yiraahdo isticmaali jireen soomaalidii hore iminkana iminka gabaabsiya ah tusaale ahaan markay xidiginayaan oo leeyihiin waa gugii baa la gaadhay awrkii caawu la fadhiyey bay odhanayaan oo cirkay eegaan markaa bal cilmiga xoogaa nooga yartaa taaba waxaana lagu dhalilaa haddan nahay dhalinta dambe dhaqankii wiinan ka guurnayba markaa qolayaha hore ee adeera muuse ka midka yahay dhaqankii hore waxay nooga tageen ma jirto waayo dhaqankii hore meel uu ku qoran yahayna ma jirto meel library nagu saagaagana ma jirto marka maadaama waxna looga tagi jirin maxana loogu dhaliilayaa iyadoo loo soo gudbin dhaqankii qaxwaha wana waa buu labarayna ka qaadaa buu horta waxaan ma tahay dhahayna laba hayn haye waxa lagu noolaa xoolo nool bay haye haye cad iyo caana lagu noolaa haye kolka iranta la soo raro ayaa waxaa la soo raacin jiray intaasoo tarag oo subaga intaasoo tarag oo muqumada ayaa la soo raacin jiray waxaa soo galbi jiray u yaraa 75 dollar ah oo hablo iyo iranta hooyadeed iyo walaasheed iyo hablaha ilbaadariid intaasaa soo galbi jiray iyo xabar yarahayd kolkaa reerkii wax ninkan sanad ku filan qoyska ayaa la keeni jiray kolka yaradkii reerka la siiyey yaradkii waa la kala qaatay erantii waa la soo raray waa la soo hooyey yarad kala hadhay idinkuma taqaaniine maanta wax faragub bixiya miyaa leedii ya faragub nin guursaday oo maanta faragub bixiya ma jiro faragub baa la yidhaahdo markay ninta soo wareegaysaa la bixiya miya erantii waa la soo rara haye aqalkii baa la soo rara haye halkanaa lagu dhisay aqalkanana la soo raray islaantii inantan dhashay iyo caruurteed iyo reerkood waa ku dhabartamay haye ninkii guursaday ina suldaan buu guursaday haye cabdi macaluul baa laodhan jiro karmika jandheerka magaalada berigii dhawata dhankii dhintay aabihiiba haye kolkaa markii xoolihii la bixiyey ka tarhaaadoo geelo yaradaa la bixiyey macaluul isqaaday ma qashay macaluul isqaaday dhinkay ku baxday maaha geela keligii soo dhiciyey haye markaa ayuu doonayay habarta yaradkeed baa la bixin haye faragub baa la yidhaahaa haye faragubkaasi wuxuu ahaa marka hawsha ay soo dhammayso habartaa in kontor aniga iyo awr hogaan yaqaana ama qaalin foolanaysa la siiyo haye faragubkii islaantaa la yidhaa dee maanta wax faragub bixiya ma rahidin
marka ay cidaa u soo raacaan waliba inanta cidaa u keeraan ay reerka keeraan inanta ee wixii meesha reerka ka noqonayaan ayaa la odhan jiray faragubkii ama bixiya wax kale uma hayne inta islaanta walo uu inuu ahayd xidigisku wax naga weydiiyo awrka xidigiskaas iyo awrkaasi waxay ahaayeen waxaan xidigiska la yidhaahaa labiyo tobanka bilood bilihii goorti dhawaysaa tirinayay ayaa sideed dayxu sideed iyo labaatan god ayuu habeenba god gala godad ma jiraane xidiga weeyaan waxaan godka lagugu sheegayaa kolkaa xidiga godadkaasi ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa jiraa godad ay jecel yihiin habeenka gugu u horeeya inuu godkaa fadhiyo habeenka dayr horeysana inuu godkaa fadhiyo gu babac waayey gu foocaar waayey waxay jecel yihiin foocaar godka la yidhaa inuu guga ilaahay u bilaabo foocaari toddobada god ee faraacidaay ku jirtaa faraacid waa toddoba god naafkuna waa toddoba god soo afar iyo toban maaha cirirkuna waa lix god soo labaatan maaha dirirkuna waa afar daalaladuna waa afar haa sideed iyo labaatan kaasa labana wuu dibadaa ayuu u hoydaa kolkaa godka u horeeya ilaahay ay ka maryaan inuu u curto haddaa waxaan meelaha u bahaya iyaga aqoontooda yacni dhaqankii gufoo caar waayey guba haba yidhaha dayr babac weydana dayr maaha babac godka la yidhaah ayay abeenka inuu babac la fadhiyo ayay jecel yihiinoo dayrtii waa afar diraac waa sideed dan afar daalale iyo afar dirira garba dirin iyo gudba dirin iyo bayaxow dirin afarta god saas isidaba yaalla oo godadku waatay waxaan ku casuumi doonaa habeenka xidigiska laga hadlayo ayaad aqoonta aada uga bogan doontaa aad baan ayaan kaaga waan haa buugaaba noo soo qaday ku qoray yuursaano iyo god waliba siday waxay rumaysan yihiinba waxyaaba badanoo khiyaaraya godkaasi haddii uu dhasho maxamed naagima guursanayso ma aaminayso god baa jira haddaad lisan dhalato inanta lisan dhalatan in ma hayn karo inanka dhashana naag ma hayn karto waa in la yidhaahaa bishiga labadii bilood boqol buu guursaday inanku iyaduna labadaba way waalay oo ilaah baa dhastay inamaana laga badkado dadka waatay wey muuse waxay tiri maxaad uga tagteen dhallinyaradan dambe ee dhaqankii waxaad waxaa lagu dhaliilay dhallinyaradii dambe inay dhaqankii ka tegeen maxaa nooga tagteen haddaanu nahay dhallinyaradii dambe qolooyinkiini hore bay tiri waxaa nooga tag arrintaa war lama daayo waa weligeed saasan warka u jeclan horta waxyaabaha baaba-ay waxaa ka mid ah adeecadda markaad ka warrabayso ama t v-ga adiga dacdina kuma dacayso geedka marka la warrabaya balnaa waran waxay waxaa wuxuun iyo cadaab laaw warkaa ha jiro wiilkaaga mooye walaalkaa kuma dhaxlo waana mee sidaa waaye joog intaa waa lagu ducaynayay intaaad warramaysid haddana dhinacna lagaga duayaa kuu ducaynaya dhaqankeena saas u habota waa loo ducayn jiray intaa uu warramayo ninkaas adahayda magaaga hadhaab kii wacaynkaas way waxaan ku noqon doonaa mawduucii guurkeen dib ugu noqon doonaa haddana bal guurka iyo noocyadiisa sidee laysku guursadaa laakiin waxaan siin doonaa saddexdii su-aalood ee u dambeeyey magacaygu waxa weyaan axmed ismaaciil muuse haye waxaan halkan ka weydiinayaa su-aal yaroo kooban guurkii hore wuxuu u qaybsami jiray shan nooc oo kale ah kow guurka tooska ah laba boog dani kubaday sahan dumar iyo bogsiin shantaasaan kaaga fadhinaa muuse muuse waxaan weydiin lahaa iminka dhalintan dambe markay isguursanayaan markuu meherku dhaco ilaa intaa guurka u dhaxaysa waxay sameeyeen wax la yidhaha reeruhu isbarasho oo iminka dhaqankeena ku cusub markaa waxaa la sameeyay hudheel baa la kiraysa dumarka isbarta oo kharashta ayadaa kusoo kordhay laakiin waagaa hore ee dhaqankeena hore sidee xididku isku baran jireen amba waa intaa guurka iyo meherka u dhaxaysa waxyaaba noocaas oo kale miyay la qaban jirin taa su-aasheen magacaygu waa nimcahanad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta su-aashaan weydiinayaa muuse waxa weeyaan
ان موسى امكا ان دمركو مركا اي كو جيران ان حالده بريغنسيغا ان waxay sameeyaan wax la yiraahdo taraaraysi marka ma yahay dhaqankeenii hore ma ka jiraa mise waxa weeyaan magacaygu waa ismaan ali xuseen waxaan muuse weydiinayaa in ragga imiga waxa lagu dardaara in ayna gabadhu ayna ka adkaan isagu adkaado oo ina jeebkiisa la ogaan ragga hore maxaa lagu la dardaar jiray mise la dardaarin jiray iyagana marka hore halkan waxaan ka salaamayaa abwaan muuse al faruur maxamed ciise aadan baad saxaafadda halkan soo fadhida dhalinyarada halkan sida quruxda badan soo fadhida waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abwaan muuse waxaan weydiinayaa magacaygu waa muxidiin cabdishiil abwaan muuse waxaan weydiinayaa dhaqankii hore ma ku jirtay inaan kumarku inanta soo doono wuxuu bixin jiray wax la yidhahdo gaba iyo yarad gaba soomaali imika waqtigan la joogo dhalinyaradii run ahaantii way naga jaanis wanaagsan yihiin anigu waddan daada malaha isku yaro dara cuslaatay waxaadii jeer inankii inantu imika suuqa hadda iska arkaanba wii kadib bayna isguursadaan baa dhici karta iyagoo aan sii gudagelin ayaradku ama ahma geli jiray su-aasha labaadan weydiinaya waxay tahay inanta waa la hidaraacaba la odhan jiray hooyadeed baa la eegi jiray haddii waxaa la yidhi haddii ay ilmaha koowaad amba ka labaad ay yara kacsanaanteedu badato ka saddexaad bay hooyadeed noqotaa arrintaana maxaa ka jira kale haddii ay jiraan wixii hablihii hore lagu xulan jiray imika wax ka nool yihiin bal nooshaga nocaa ku baadi doon tagna inta aad baan u salaamaya abwaankii maxamed ciise aadanba su-aasheedu waxa weeye maxay ku kala duwan yihiin heeri iyo gayaandoon dumarku waxay markay uurka yeesha waxay samaysan jireen wax la dhaha taraaro way taraaraysan jireen taraaraysigaasi muxuu ahaa dhaqan ahaan oo taraaruhu waa wax jira ilaa intaad dhashay waan u garaadashay waa sameeya waxa weeye markay soo dhaweyso ruuxa dumare foosha markay soo dhawaato foos ilmaha leeyahay bil ama wax heer boo hadhay aliyaaba loo qari jiray neef oo ku taraaraysan jiray duco weeyaan ii duceeya ilahay inuu kaldhabad keeno ayay ducaysi bay ahayd alla barg waa ducaysi marka ha taraarahaas wuu jiray kaas weligii waaye waxaa dhacda berigii hore iminka waxaa dhacday oo intan dambe soo cusboonaaday marka may dhaqankeenii hore ku jiri jirtay mise wii nagu cusub yaho wax imika nagu dhashay berigii marka inankii inantii isguursadaane meherkii dhaco xafladii meherkii dhacdee inankii inantii uu doono waxaa dhacaysa dee horuunoma aqalgelayo aqalgalka waa kan yaro raago dee qof yahay intiisi ay ku xidhan tahay dina markaas waxaa la sameeyaa inanka reerkooda ayaa waxay soo bartaan inanta reerkooda inanta reerkoodii kharash bay gelayaan oo hodheel baa laga yaabaa inay kireeyaan inanka reerkoodiina hadiyada iyo alaabo badan buu qaadayayo inanta reerkoodii baa loo geynaya markaa isbarashaa la dhahdaayo wuxuu dhexeeyaa aqalgalkii iyo meherkii guurka markaa berigii hore dhaqankii hore ma ku jirtay berig waxaa maya kumay jirino meeshan imika magaalayna joognaa haye laba reer oo midna halka yaallo midna halka yaallo weeye ayaa labada reera kala guursadayyihiin labada reer midna meelu galma haysan midna mid aqalna caruurta joogta ma qaada aqalna oo meel lagu kala dhuuto iyo habeenkii ay la wada jiraa may jirin kolkol dee loo yeedho aqal meel loo faaruqiyo nafis loo sameeyo oo nin waxaa jiray xidadka ugu kala fudud yahay way marka oo xididka oo taasi may jirin adeero deeduruubteedba may rahayn dhaqanadani nagu cusubee laga yaabay inay hindiga iyo ka yimaadeen kole filimaanta hindigaan ku arkaa aniga lafteedii way waxaynu ku socon doonaa su-aali welilana soo weydiiyey berigii hore marka lala dardaarmayo haweenka waa lala dardaarmi jiray marka uu aqal gelayo saasi lamidana dumarkana raggana waa lala dardaarmi jiray marka maxaa lagula dardaarmi jiray dardaaran caynkee baa la siin jiray ninku markuu guursado inanta marka uu gabadha keeno inanka oo dardaaran baa la siin jiray haye gabadhani oroy inanow abihii iyo adeerkii baa odhan jiray mee hebel ma keenay gabadhii haa oryaa gabadhan caawaa marti waa muu waa magan waa marti oo reerkana marti u tahay waa magan oo adigay magan kugu tahay waa muu oo hadli mayso oo maxay la hadli weyso reerka looma soo guursan baad leedahay waa habeenka cir yartay cod yartay cabalsan tahay buu odhanaya adiga odhanaya oo marka wax badanna cuni mayso cunto cuni waa cir yar tahay habeenka waanay cod yartay hadalkeed warma dhaha dheera waanay cabalsantoo wax alla waxay oo habeenka wax lagu dhaawasa oo dardaaranka inankaa la siinaya
inantana hooyadeed ayaa weygag dhan sii dardaari jiray oo sida ragga loola mucaamilo oo sidaasi ayay u dhiibi jiray oo odag habaar qabaa inan soo guursaday konta jirbuha weligii buu guursan wuxuu yidhi saankayga xumaado inanta laba bilood baan islaqaan uuna sheegay aasaa weyn hata laba bilood ayuu lahaasaa waayeymarkawuu guursaday waa la soo hooyey aroortii buu furay eegada bal cilmiga raggan hore dee waxay ahayd wuxuu qabay ninkani inaad ta gabadhaa uu guursaday uu nafta la wadaagaya nolol uga dambeyn waxaa la yidhi kontankeedii ha la keeno geelisiyoo geelbu geel badaa la soo duba waxa la yidhi kontanka ah ayaanu ku bixinaynaa xaalka gabadha waa furaya markuu yidhi maxaad u furaysaadaa la yidhi xareysaas guriga u wada hoyteen ha xarina gacan maanaan isa saarin buu oo waan arkay markaa arkay waan iska socday buu go maxaa dhacay wuxuu yidhi waxa weeyaan waa mid xoolo moog way xoolo moog tahay waana ayaa daro tahay eegada way xoolo moog tahay waana ayaa daro tahay waanay dhaqaasho xun tahay soo saddex maaha habeenkii koowaad intaasoo dhan siduu waanay dabeecad waanay dhaqasho xun tahay waanay dabeecad xun tahay waana qubayo waa shaqo maaha waana nacas lixdaas qodob buu ku eeday subxaan ka waran baa la yidhi maxaad ku ogaatay muxuu ku ogaaday ha waxaa la yidhi wuxuu yidhi way xoolo moog tahayoo markii aan guriga soo gelaynay kabaha igii dibaddaanu saaro ardaaga aqalka dibadda hortiisaa dhigay buu yihi oo way xoolo moogto kabaan xareemay odhan way iska soo dhaaftay buu yihi way ayaan daranto kami mee nabadgelyo dacan waa qaadatay buu yihi oo waa ayaan daran way dhaqasho xunta qoryihii afka umay saarin dabka eh bartankeen ka saarto kolkii way naga basano way dhaqasho xuntahay buu yihi yani waxba ma keydinaysoo lixi jecladiiba way dabeecad xunta oo dhadhaaradii xaamadii bay isku garaacday buu yihi oo dabeecaxeedu halkaana ka muuqatay waxay waa qubay waa qubay wuxuu way xanaaqdo waxay tiri uli daadqaadkani waa maxay waa qubay oo sodi dhuxun baa roob nagu fadhiisto ila xali waanu taagnana ma fadhiisan oo daadkii baa dhaqaaday waa nacasa ma waa doqor oo waxaan dhibi uhi habeenka hore lama kaadi tago ana shan goor baa kaadi tagay yar bay kicinatad ugu fadhidaa buu dee taa nolol lama qeyb adaag raggu aad iyo aad waayo dumarka ciniini ku ahaa ragga oo mar hadday dee ku soo gasho waxay ahaydaar sida kaaga baxda waay haa oo inaad iska hubsataa way wuxuu yidhi geba iyo yaradka la bixiyo iminka waanu keeni doonaa baa la yidhaahdaa markaa iminka gebi uu amaah ma galaayo amaah ma geli jiray berigii hore demaya xididkeenii hore iyo maga mar iyo labamahayga baatiga kolbaa shaabuug loo bixin jiray anigu waxaan taagnaa inaan la dhisiyoonu shaabuugu bixinay waxaa kaloo taagnaa inaanu qori yar oo maadhi yar qori quustara u bixinay gabaati oo lacagtan iyo waxaan iyo waxaan iyo da adeer may jirin shaabuuggii maalkan smitarka la yidhaha oo loo bixiyo gabaati waan u taagnay qorina waan u taagnay way waa la hida raacaa haweenka waa la hida raacaa markaa haddii inantaa hooyadeed ay fudud ama ruuxaa dumarkii la guursaday ay ahayd qof fudfudud ilmaha saddexaad buu kusoo baxaa baa la yidhahdaa arrinkaa maxaa ka jira dee waxaa la yidhi soomaalida dhaqankeeda waxaa la yidhaahaa geela iyo dumarka waa saddex dhalkaa lagu ogaada haye geela geeluu saxray hal baa uu doonaya inuu iibsado kolkaa hashina loo sheego ninkiiba u yimid maanta geela ara raacayo buu yihi inuu iibsaday iyo in la siinayo waruma hayo hashimi foofiyay isagu maalintii wuxuu yidhi hashi markuu soo godlay ayaa wuxuu yidhi ma saddex dhal baa tahay ma saddex qumis baa ku dhalay ma saddex baan kaa maray nirigtii ma bil saddexaan kuugu riday mayrac afar labiyo toban soo maaha wali caawi caraha laga waaya dib lagaaga helin oo sidaasi ayaa geela loo itixaama habeenka waa habeenka ugu dambaysa hasha intixaanka habeenka caanaha laga waayay dib looma weydiinayo
hooyadeed iyo aabaheed baa dhaqaana labaduba waa laba ruux oo wanaagsan laakiin labada kale kala dhal labadooda dhalay ka aabaheedna iyo ka hooyadeed ha ayaa aka yaaba inay naga noqoto aabbuur hooyadeed iyo aabaheed oo dabeecad wanaagsan inayna raacin in ayadeed iyo awoogeed oo dabeecadad ka uu dida uu guursaday beri dambe ayaa inankiin aaba adigaga caruur qurux badan labada dumara hooyadii iyo ta kale xaaskaa ka qurux badana waa maxay ti labadii awow iyo ayeydii ayaa anigu dhaldhalayaa buuri dawriir adiga gabadhan dawriirka quruxdeeda degenaanta hadalkdabacsanaanta hadalkeeda degenaanta miyirkeeda dawriirka quruxdeeda duntoodaad raacdaa kaaga wanaagsan waa taan ku idhi ilaa aabaheed cidda dhashay aan ogaaday or hooye cidda dhashay ogaaday midda juuq baan odhan buurita way aad ba maadsantahay muuse gebagabada tay u dambeysay su-aalihii ayna soo weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha barnaamijku waxay ahayd heerin iyo gayaandoonku maxay ku kala duwan yihin heerinka iyo gayaandoonku gayaandoonku waa heeray kuuro habluw dee dumar dumarku qaarna way heermi jireen wataan ku odhan jiray shan meelood oo bilaba oo toban koob iyo tobankaas ahaanoo mid bay ugu soo baxday hablihii guurdoonka ahaa ee wada socday marka yaradbaa lagu xidhi jiray xoolaha dee kolkaa rag yaradkii u bareeri kari waayey ayay u tegayaan oy guursanayaan kolkaa inantaa heerinka ahay dee ninkeeshaaba nasiibkeed naag heerin ahayd ma eegto baa la yidho war qabiilkaagu ma mid fiican ba mise waa mid wanaagsan oon maysa hadday dhinaasho naag heerin markaa waxba baan oka way haddaba waad maadsantay waxaynu geli doonaa mawduucii guurka noocyadii kala duwanaa guurka inan ka mid a shan nooc uu sheego guurka ah kolley iyagoo labalaba abaan imikaa israacin doonaa abwaan muuse cali faruur ayaan markanu kusoo dhaweyn doonaa si uan uga hadalno bal guurka iyo noocyadiisa kala duwan soo dhawow abwaan guurka kolkaa lootan sheegno lo guurkaa tooska aheno guur ahaan toban nooc buu ahaan jiray guurku waa toban nooc meelood oo min laba ah shan meelood oo min laba ah laba saha dumar baa laydhahaado dumarku xoolaha lagu xuli jiro way heermi jireen way rag dooran jireen dhowr ba israacaya waa kuwa laydhaha waxay dhahaan reerku reer ba yimaadana barti hablood kolkaa wan baa loo qalay habeenano way qadeen kolkaa warkii hilibkii loo keenay jirmidi laha qaboobe qabo way ku rid midna waxaa jira dhaa kalan mayna kala go midna waxaa jira alla kulola kabanaale midna waxaa jira dhaha kufurfe korka saar kolkaa labadii titirina itaal umahay masuga kare inoo kala go kadhan mayne iyo titiri dhaha qaboobe qabo way ku rid anugu horta labadaasaa kala mixira oo daacad oo ahaa gaajadooda laakiin tatiri dusha saar iyo kafoofe kaba naale daacad ma ahayn gaajadooda iyo naftooda horta abateed uma haynin oo horta labadii baa lagala hanabay ahaano la guursaday markaa labada la guursaday waxaa labadii yidhi midi kulula kama naale iyofe korka saar baa la guursaday oo kuwaasi waa heerinka oo dhaag heeri lahayn ma egtan waa laydhaa waxaa jira qaar kale oona heerinka ah gaban baa ku imanaysa kusoo sahansanaysa waa sahan dumar maxamed ciise sahan dumarkay ku jirtaa oo heerinkaasay ka mid tahay maxamed ciise aadan bay sahansanaysaa xaaskaagay taqaanaa caruurtaaday taqaanaa iyadoo ragga kama dhexayso aqalkaagu bay soo galaysa le maxamed baanu fadhiya cajiib kolkaa ninkaas sahan dumar raag heerin ahayn ma egto baa la yidhi tanna waxaa la yidhi naag gelid maagta godob ma eegto naagihiisaa ku dili iyo reerkoodaa kugu moodi ma eegayso
نبيس حاسنتين رجع وأنا عايزه وينت قوسة تقصوا هديك لو وينت كنت كذي بحصة هديك لو وينت إنك حاجة ترى قوسو ده ذاك وين اللي نيك لو سكر يا وانين فرصة كمان أنت هاي وين ادينا كاغه ترا غورسا مو ورالكا بيدت كو خولايس ادو خورا غاب خيسو وين ادكو خصبتا اي او غريست او غريست لواس وا صح قدوار وا صح لبنا وحل له بوكسين بوكسين قدو ريبك اي يو حكسي يو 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 تو كلو ان لبا ريره استري اي شينيا ها قدو ريب ان لا يرا باي صاحب لا لي سو يدار سنجري او بين حجرتال حبل حيا لبا لي هي اي قدو هي ninkii abii la dilaamo walaalkii caloolayay marka inaan la siiyo meesha inanta ku dhasho dumeeshi xirtii abii yaa la xabki ila gowda shirawayaal oo meel xirtii taal xabnaha yaa la waalay meel xirtii taal xaraga ba taal oo baarinta leeydi ragga niqab weyn ma laha baalay maanta kooxreebka iyo la isteenayo niqabkiis muuqan karaa mid oo baarinta jiray baalay marka mana di godobreeb ba taho inanta lagu siiyo kama hadli kirtida ha dharki wala wad waay jeetay oo waa gudubreeb oo boksiin mid kale oo boksiin taas aad jirtay bergi hore imika waa la inagu caaya inanta hadii la faraxumeeyo oo aad faraxumeeyo de bergi hore jeel lagu xidhaamay jirin in la yidhaaha isagii guurso iyo in labadii reer istiraa waxba kama dhexeeya soo maaha de quruxdeeda wax dhiba qadaad ku rirtaa baa la yidhi quruxdeedi waxuu dhintay qadaadkii ku saaran tahay adigu waa yarad la lugaysaa yaradti ood guursataa qasab ah oo taashira bogsiintay ku jirta bogsiintay ku jirta labana sac waxa la odhan jiray tuug ama boob oo yaradta lala tagaya dee layla reer soo guursaday reer soo korsado lasoo kariya o dhacdo soo maaha waxaa ka daray tu kale oo la odhan jiray dhabargaraac dhangad lagu kaxayn jiray dhabargaraac ha qasab baa lagu kaxaynaya marka waamarka inanta qasab lagaga soo kaxaynaya ha waa sideed labada kale geerida keenta waa dumaashii xigsiisankaaaaakudhayn xigsiisan xurasho mana baa la yidhi inantan inantoodii baa dhibatay caruur baa loo afduubayaa oo laga yeeli maayo xurashadeeda xigsiisa xunasho male baa la yidhi xigsiisa yani mar hadday markaa gabadhii weyneed meesha ka baxday inantan ku soo xigtaa ayo caruurtoodii caruurtan yaanay tobankaasi haya ha ayuu noqonayaa guurku deemaka maya waa badan yahayo horta bergii hore markaanu anagu gawooniba hablay quruxda badaaidin dhaq idin kaxen annaga bergii hore bergigii hore waxaanoo qurux abluu bay lahay hablaybakee qurux batee waxaa la ninkii la yidhi war nin walba haddaad ka waran hablaa quruxdooda wuxuu yidhi qurux waa ta dambe tarmidna waa ta hore imika quruxdan hablaha iyo rag iyad idinkeeda ka muuqataa waa quruxda hore laakiin quruxda runtahay qof walba way ku dambeys way ku qarsoonta sidaa miyaa ogtiin qof walba quruxda runta alla ku abuuray waa dabeecadda ha quruxdani way gaboobaysaa mar baan ahaa aniguba wax cajaayib leh oo way gaboobaysaa way soo dhacaysaa ha qofka dabeecadda quruxda runtahay waa ta dabeecad ah iyo dadla dhaqankaaga hadhowta ee kaa dhibanahaynini quruxda ma dhibatada ah waa taa horta oo gabowgana baabiiraye tan wejiga ninkiisa la yidhi tilmaantaad guursan leed muxuu yidhi gacantoo samaysaan inaba gowdhiyeedaxa buuri golcas kama dhigan madowna waa guri abaareed mara gaabiyo dherana waa godan yaqaanaa buuri gadaadheeraanin gaab ha golcas kama dhigan buuri madowna waa guri abaareed markaa casaana noqon marin noqoto ha golcas kama dhigan madowna waa guri abaareed mara gaabiyo dherana waa godan yaqaanaaye gacantoo samaysa ayaan inaba gowdhiyeenaxade anaa garan lahaa intuu qalbigu gaar la jiibsado buuri ka mustaraxa qalbigu araa garan lahaa buuri guurka soomaalidu waxay odhan jirtay horta guurka waxaa la odhan jiray xididka waxa uu afar buu qaybsama xididku waxaa la yidhaha qofla xidid qofla xidid iyo qoys la xidid iyo qabiil la xidid iyo qaran la xidid afartaasi u qaybsama horta oo nin odayga uun ku xidhan xididnimada iyo
نن إسلام تون كحرن وعشرة أو غف كحرن نن فهم لقاينا تي هاي كحرن نا وابد بيد قبيل كله كحرن كل قا فهم لقول نافتو حيدت كقبيل كوحلا نقعل تذكر تلي يقعل قعل كبلها واحد على قالوا يقعلنا قعل كحبت قعل كوارن حيدت كا حاسك حاسك أيوة هيرك أي تاعي حيد الدورنا هيرك جودة قبيل كي تانا قعل مرنا ورا قعل كا قبيل كنا قعل بونو غنيا قبيل كي جود قعل بونو غنيا شنو قاصنا واحد كي واحد كي يو قيس كنا وا قيس كي جي ده قيس كسي هوسة حكتو نغنيا حكتو نغنيا وحكتا هذي وانت حيد قعد صدع سوق كا هي مركب بريج آخر، تحدث كوه أهان شري، حدث فوق أول جورسده أو إن أنت غير هم لو قبيل لو جورسده، هي، لكن إما كوه حساب حي، ده وقت غير إنه كنت روا دركته إن أول بنكيم لو يدي سلها بحلها ما جورسدي، هي، ويعني ويس ر ر ويدو هذا ينو إن هذير كذي ينو إن تيجي ذي جورسدي، تا إن، مرك يعني حق بالس هو جدو هذا، تا ما يعني بقى جور كوه النهضي. كي عربت أوكرانيا صار شيء، لما كان عربتها أيام إيران أر إن هذا إن هذا كذا نوعي بقول سكرت حاسس الدولة يحتا وأنا سيف كي بقوله بقول سكرت عربت أوكرانيا صار بحنيمك كل قارة قول قصة سواها إبكا برجعه له لما قبيرة عربة كل شيء ترى إيران ليس يقول كنا قول سكرت كي أرد الحين قبل بقى لو جدك يا بالي كي أرد الحين قبل بقى لو جدك قبل بقى لو جدك وين اللي يالك وبايا وظهرات هي والله على أكلة أيا إيران إلى أذرة أو تشوكسي أيا قبل عيدور كان عبية إذا تكو تذهي أو لو قبل بياشة أيا قبيل اللي بيكان عبي تشري وكي أرد الحين قبل بقى لو جدك يا بالي لو تشري إيران هو بالحجوج بالورج ردو صبر قد قص على القهر عاتل أيوم أقول صبر حيا إيران الكالوق وما يمكن اللي قد اسمه واحد على الرقوة من الحجوج ما لكن هو بالحجوج بلا إن هو بالحجوج بس ها رقدي في هاي الصو الطرح ما هاي الصو أيه أقول صار نحجر إيران تاسو لحاجة تجري والورج تجري يقص تابع الورجري إيه هبل هبل بارن خص الله وأنا لا يقارو إيران غير ما قبى يأكل أحد ذكر كل قا دول بوين كسول ويا وإيران تعيك عصي هذا رح تكبر جهره إيران تو وحكم ح معك حاجة مرقات يا وحلا نقول سكي يجيان وذي ما بتشتاه قول سكي يجيان وذي ما هبلين لأنك أوردي نينا جايان كي جراد ما نقدنا وليد أو حامنا عاني كرير كسلطان كعمل جراد كعمل وقاس قواي إنه قبيل خاص إنه قواي ومنا واحد تكار ما نقدر توه بجايان كا ما حدث كم قرص جراد ما نقدر تروات كم حلال لكم بدنا أبو قاس لو ما نقدر كوركي نروح عاشري تو حمول عاشري نبض قليه ذر حد يجور وحمول كترك شري iyo marka qoraadu dhacdo waxbu tiri jiray weyn oo imika dawo asqoobado waa tan deyna walba ila ki bixinay markuu guursay bixin lahaa markuu guursaday horta meeshu waxa xididimadu wax ka baxaysa haye iyo talnimadii waxa kale oo ku soo korday een dumar keenay bergi hore dalku dumar ma ku dhisla دمر كنا وحلاين أبر ترى أنت برجع هراء تري شرين تبقى كده بعد تريا إن لو شه لا تبقى على تقارير ولا شري لما قلت ورتل ورقبت لما قلت صو ورقبته مرة ده بقى على ده يقول الله تقدر الله قد ما عنده ورقبت لما قلت صدق ورنا بدع يوم ورضاك هو اللي جالس تصور ده وش على ذرك صار ودي ده يصير ورنا بدع يوم حقرت أيضا لنا سوي حمر قالوا تصرها يا راح الله تقوه وحوروا تراها لصوريس ورنا بدا ايو ودرا لما بدا قور قبطر انا بقورسو ودها دا دكتو نلقو شرير هاتري
وبهالكم اللي بيها يب حد يقول توقف وبري تري بيل وضع هذا الدكتور وطريقة الدكتور حكي ما دمرت وش على مال ورج وطلق عبد الكيرو وحان شرطة مركا إن مركا دمرك صفارة ذي نقول شرو مركا ميل فوق بقى مركا اللي بيجي شرو ولا فوقين شرو جورك كي أنا الحين قبل ما لقوا تجاهبا لين عذر كي أنا الحين قبل ما لقوا مرعبا لين gabadhu waa meel xujoog baa la yiri dadku waxaynu ahaan jiray safaaradaha ma maqan safaaradaha maanta xablihii hore safaaradaha gabigooduba ay waa tahay muuse gabagabadii barnaamijkeenu ee ku dhownahay runtii waynu iska soo gabagabayn doonaa guurarkan markaa guurkaas waa kuwii hore kuwan imika dambe bal hadda ka war kuwan dambe horta wuu si asaasaqaya مرمى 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 تكنولوجيتنا قيبه كتا تكنولوجيت واخ كنت درستي غوركي هي يا والله بالله ادوي موسى ما حيت هي ان هدبا ان وين سو سو اورنا ساوي هوري غوركي هوره يا كاني ما كمركه ان سوبر بر دغنو كبن اورن كرينا وناكسين واحنا اورن كرينا غوركي هوره ها غوركي هوره يا غور كرمكو لول اسكرب دغ با هي غوركي هوره بقالها دلكو ويددكو ويرا هورتا هيه او سيد دلكو دقالة وبهيسن هيه ايبو كددكو ينتو بضانا دقالة هيسطا هيه وعلقية واغل خان اينو كنت روكا قبيل نرمي تشوغو حوليس عدي اللي بيري نكوينا اينو خلق روكا صباحا هيه وحوهيان ما انتا دقالة وكرنا هيه دقالة بركو كرنا فسقي نو كرنا هيه فسقي ايه راو كور مركا غوركو قال نقو واخا كلو جيره هراسه راو كور ارت كيدا كدرنا كيوير اسكو مرسانا وا قاصه ايه انت عاد قبلنا كو اكتيف تبع القانون هلو داي سال حد ليسا ان اتك قوس سان اكرو تراب يا لا حد سان اكتر والله ارت كرك وكشك يا واه يرا ترا يا حارسط حارسط ايه انا واخا بي قود دو مركيو ايه والله وانا راسنا وحاضر ارقب ارام غوركم مره يا كور كبات يا نغن كبات يا تغنون الشيء ذا بات سين يسوى فتنا برامك غير السعودية الدولية هدي لهي لحظة ما واحد نسمين دونا موضوع عاكين كحيقة اينو بالخاريق دونا سيدي اللي سكوا فتن لها كور كمانتا لقن كمانتا يا تكنولوجيا ذا مانتا انا انا بقعت ان شاء الله هدي لهي لحظة saasayn yeeli doona mowduuca kan yarkaas yarkaas dawadeelintaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay haasaawaha iyo guurka oo aynu ku lafa gurnay haasaawihii iyo guurkii hore Soomaalidu istaabay berigii hore oo haasaawu jirtay inanka aynantu doonayso maxay ku xulan jirtay guurka ka hor isna maxuu ku dooran jiray inanta uu doonayo inuu guursado ka hor inta aanu guurku dhicin noocyada kala duwanaa ee guurka sidoo kale waxa ka qayb qaatay barnaamijka qaybaha kala duwan ee dhalinyarada barnaamijka nimid lamida intaanu ku kulmi doono wax waqtigiisa qaaliga ah oo noo horeeyo mahadcelinna Abwaan Muuse Cali Faruur iyo sidoo kale dhinaca film qaadista oo ay ka mid ahaayeen Cabdi Casiis Cali Nuur, Cabdi Umar Jibriil, Maxayo, dhinaca mixerka waxay noo fadhiyay engineer Panorama, Farxaan Finad iyo Maxamed Axmed Xawaale Hidadhowr oo iyaduna inagu caysuntay isla marhaantaasina noo ogolaatay inaanu halkan bilicda leh oolka dhaqanka ka muuqdo inuu barnaamijku idinka yimaado aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa baahda Hidadhowr oo isku duuban maamulka TV-ga qaranka ugu horeeya maareeyaha TV-ga qaranka iyo agaasimaha barnaamijyada tafatiraha guud iyo ku xigeenka agaasimaha barnaamijyada iyo dhammaanba bulshooyinka kale ee barnaamijka kasoo qayb qaadatay intaanu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waa aniga Maxamed Ciise Aadana iyo dhammaanba bahweynta kale ee barnaamijkayga la qayb qaadatay waxaan idinkaga tagaynaa aynu ahaano amaanada iyo